gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Ciro oo maanta hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa kula hadlay warfidiyaanada waxa uu baaq u diray labada bilood ee shaqaaqadu ku dhexmartay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag isagoona xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay in haatan aan looga fadhiyin xukuumadda inay baaq dirto taasi bedelkeedana xukuumadda laga sugayo in gacan bir ay ku qabato cid kasta oo ku lug leh shaqaaqada ka soo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag hadalkayga maanta waa baaq nabadeed oo ku aadan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceelaf Weyn walaalayaal waxa soo gelaya maalmo yar kadib bishii cibaadada raxmadda iyo dambi dhaafka ee Ramadaan waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay dambi dhaaf iyo naxariis bayna siiyo dhammaan dadka Soomaaliland iyo shucuubta islaamkaba waxaan ku bogaadinayaa dhammaantood soo gelitaanka bisha barakaysan waxaan uga baryayaa shacbiga Soomaaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka in Ilaahay ka nabadgeliyo oo baal mariyo aafada safmareenka COVID-19 iyo colaadahaba dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceelaf Weyn iyadoo Ramadaan bilaabmayso wuxuu naxdin ceeb iyo dhagxumo ku ahaa qaranka Soomaaliland gaar ahaan dadka degmada Ceelaf Weyn waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabadii muddada dheer laga shaqeynayay ee la xidhay xaqiiqadii ma garan karo waxaan ku cabiro colaadda Ceelaf Weyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran waxa xaqiiq ah in colaadaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto Ilaahay kama dhige dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal ba kaga dhintay boqolaal way kaga dhaawacmeen kumanaan caruur waayeel iyo hooyooyina way ku barakaceen dagaalkaas ama colaadaas ubadka iyo dhalinyarada halka ku nool waxay dhowrkii sanadood baranayeen dagaal colaad nacayb iyo calool xumo halka ay ka baran lahaayeen diin aqoon iyo ilbaxnimo dibka Ceelaf Weyn kuma koobna intaas waxa uu barmadow oo ku taala ku noqotay dhammaan qaranka Soomaaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Soomaaliland ku suntanayd waxa xasuus inoogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii August 2018 ay dhexdhexaadinta hogaaminayeen culimada Soomaaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdillaahi Sheekh Ali Jawhar Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo dhammaan culimadii ugu magaca weynayd Soomaaliland oo afayeen ka ahaa Sheekh Ismaaciil Deeg walaalayaal diinteena islaamka nabadda meel koraysa oo sare bay dhigtay iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horeysiisay nabadgelyada sida awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhexmartay deegaanka Fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo siitantay kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyay ee laga gaaray colaadda Ceelaf Weyn oo ugu dambeeyay shirkii Samatalis ee dhawaan Burco lagu soo gabagabeeyay madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed wayna heegan buuxa geliso ciidamada qaranka si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas'uulka ah si loo hor keeno garsoorka iyo cadaaladda dhinacay doonaanba ha ka tirsanaadeen Idris Maxamed Caynaan Goobjoog magaalada Hargeysa.